asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. saaxiibadeeda qiimaha iyo qaayaha badan soo dhawaada mar kale kuna soo dhawaada barashada photoshopka. waxaanu baran doonaa ka horbeyka qaabka loo sameeyo. horey baan usoo baranay casharkan ka horreeyey anagoo tusaale yar ka bixinay, adigaana samaysan kara cover page-ka aad doonto dooqaaga. haddii wax lagu tusiyo adiga lagaa doono inta kale inaad dhamaysato oo lama doon inaad noqoto doqon wax walfata loogu fiiqa qofka caqliga leh waxba loo tilmaamaa ee wax looma sheegayo soomaali kumaamahada. marka waxa hadda sameynayna cover page waan sameynay oo dabcan dee waan ku tusay adigaana dooqa iskaleh. marka hadda waxaan doonayaa cover page-ka qeybta aan istaaga ah ama quruxda badan inaan sameyno. run ahaanti marka hore waan doorana click baan siinaynaa. markaan doorano xoogaan waxaan ka raali gelinayaa khadka ayaa aan computerka xoogaa iga yar culus caawa ayuu iga yar culuslaaday. marka waxaan ka dooranaynaa halka ay ku qoran tahay download, waxaan ka dooranayaa free download. laba ayaa loo kala qeybshaa cover page markaad sameynayso. cover page aa mac app-ka hadda aad maqasho waxbaa la dhex gelinayaa oo adigu qorqori maysid. waxaane cover page adigu aad samaysatay ayaa dhex gelinaysaa oo isku ogow haddaba taas waxyaaba mac ku qoran tahay aan hadarkii aan ma ahayn amac ma ahayn oo wuxuu ahaa cover page aan edit gelinaynay. marka hadduu mac app yahay adigaa dhex gashanaya. hadda ayaan fiirin doonaa waa markuu mac app yahay aan cover page-ka hadda aan samaynayno. marka insha allah waa isla fiirin doonaa qaabka uu noqdo. hadda marka hore ayaan ku tusiyay qaabka aan loo doorto ama loo mataqaana aa u dooran lahayd aan aad usoo saari lahayd kabacdina aad usoo gelin lahayd photoshopka. hadda asaga si automatically asaga ayaa aan mataqaana kusoo gelaya. marka hore horta waxaan safgareysanaynaa intana loo soo gelin ka hor baalka ayaan safgareysanaynaa. marka aan safgareysano waxaan rabnaa inaan mac app ka dhigno. waxaan tagaynaa file, marka waxaan ka dooranaa save as. save on your computer ayaan ka dooranaynaa. waxaan ka dooranaynaa waxaan ku qoranaynaa kolomso oo kale gaa ku safgareeyaa. hadda wuxuu leeyahay soma jeedid wuxuu isoo dooray waxyaaba yayayara ma doonaya. marka waa ka laabanayaa. mar kale ayaan safgareynayaa haddii kombuterka waxa kaa cuslaado saas kuu soo qoraya. marka ilaa b n g aad doorato saas kuu soo qori doono. hadda waxaa leeyahay kolomso igu qor halkaana b n g iga dhig halkaana waxaa iga dhigtaa codkaas kale igu safgaree meeshaas codka qoran tahay kale saf dheh. hadda mergin layer buu leeyahay layerkaaga ayaa la dhex gelinayaa. okay xoogaa yar culays baa jira kan waa iska marka kii hadda kale ayaan laba jeer kilik siinayaa. marka aan fail extract doorto oo wadada haddeer aan kuusoo tilmaamahay ayaad maraysaa kabacdi laba jeer ayaa kilik siinaysaa. marka laba jeer kilik siiso asaga ayaa kusoo xaroon doona oo ka hadda soo geli doona. haddaba saaxiibka qiimaha badan waan soo dhili garaysanay saan ayuu nagu soo baxay. waxaan doonaynaa inaan gashano sawirkeena hadda aan saaf garaysanay. marka aan laba jeer ayaa kan kilik siinaysaa. marka kilik siiso markuu saaxiib ugu soo doormo dabcan dee waad kaa kore ayaad dooranaysaa ayaad halkan laba jeer meesha faraarta farta aan ku hayo ayaa laba jeer kilik siinaysaa. bej cusub ayaa kugu soo firi doonaa. bejkaas ayaanu gashan doonaa ee bidinkiis sawirkii haddeer waxyaabahaan kuu mooda dhammaan qoramaysid bas waa mac app ilaan sawirkaaga ayaad la ekeysiinaysaa. dabcan si khaldan baan u dooranay
اوكي دلوقة ها ايان دوراني مدوني نوك اللاواني نا كاك كوري ايان هدر دوراني مدوني نو خوص كاس كوري ايان دوراني ناو فون تيكو قران تهي دمع واسك مركز واسكا فيرينا سا لباتشير كيلي كيلي كسي ثامر كوغوس وابوحو اياد واحد دوراني سا هدر تان صور كي عاصمي ستة أما كوفر بيت كي عاصمي ستة أي دورة نسا وحن قد دورنا ماشي هدر عد أنك سوف تريسني سام هو صوب حي واحد دورنا سكوم ترى إيه صور كان أيان قادنا وحن دول جينا كان أيان لأكيسيننا ما اسكفوا ويننا سام ودارغنو وان يريننا كنترول زيرو انت ايان قوانينا حدوا سامركو ان اولا كيسينا ايان ميشاس كلوسكا ان كروفانينا اما ما اسكحيرينا كبعد يس بان لينا هذا نقول له أنه سوور كني سيلو كيسي هو أشي ده وحنو هذا قريب تندم بي أو جدود يركع واتن أيضنا أنت يرتوي أيضنا أستغ أيان قادنا ودل جيننا سنسي وشو دل ديننا ألا كيسيننا أنا بقول قوانين الشفتي هذا بحكم قرر سن هذا يكون تالا لكن أنا وقاب كان أيام كنت سيا سأقول لك سين سا أوكي كنترول زيرو هذا أنا وأسكحر سا يس يتكحر نسا مركب بوجا يروح كسب بحية بوج عن إنما عادي هين إنما عن عادي هين أيه كسب بحية marka kale waxa filaya waad fahantay qaabka loo qurqurxiyo ama loo wanaajiyo ama loo hagaajiyo marka aan qaabkaas ayaa sax ah qiimaha badan oo u hagaajisaneysa ama u wanaajisaneysa ama u qurxineysa qaybta ka dambeysana koofur aan qaybta ka dambeysa koofur beejka haddii harto guduud inaan ka dhigato هو عسان كانوا كركدق سو اقرح بدنا هذا نمانتيس اوكي مركز عيوك قيمة بدنا واحد في اليواد فانتي حق دير نواد كاش كوا كلنا السياسة يو بدل الدونتا ومركي عاد سا اصول دورته اياد ميرشا يرتاع كل كليكس ينسا سوركا ايا دورك ينسا كلوس تا يكون فانسا اوكي واد كسي لهذا مركز فضلا عن انت كوكو مدونا مقارنة من لمنا سبسكريب تا يو شير تاعه